mukashalaynaysa xariga xubnaha madaxweynaha iyo hadda anigu ma ku jirin waa lay qasbay waa lay yeelay aniga iska milixana I'm part of it waa qirana in leega afiyaan rabaan ku yiri laakiin dhaga kale waxa jirta in qalbi dhagax ku dhaysan oo fiisa in laga caawiyo dawladda Ethiopia loo dhiibo oo raali ka yahay si Ethiopia oo la heshiiyo sidaas ma u jirtaa si mashruucan loo xaliyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanay go'aan geesinna in ay qaataan maqaldam waa ilaahay oo inay golaha wasiirada fadhiisiyaan kaasa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعند الله وديال waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno ambassador Abdullahi Maxamed Ali Sambalool taliye hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya sidoo kale soo noqday ambassadorkii dawladda Soomaaliya u fadhiyay dalka UK waraysigani haddii ay yiraahdo waxaan diiradda ku saari doonaa hadalhayn dib u soo uga timid kiiskii qalbi dhagax oo mar dawladda dhexe Soomaaliya ay ka soo xirtay gaalkacyo sidaasina loogu wareejiyay dawladda Ethiopia waraysi ay bixiyeen qaar ka mid ah madaxda dawladda Soomaaliya ayaa hadalhayn fara badan ay ka dhalatay inagoo eegayna xogta looga baahan yahay in laga helo arrintan ayaynu waxaan xafiiskiisa ku booqanay ambassador Sambalool oo aan arrimahaasi wax ka weydiinayno ambassador waxay noo tahay fursad mar kale inaan xafiiskaaga joogno intaasi kadib 72 saacadood ee la soo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta waxay aad u hadalhayeen kiiska qalbi dhagax oo mar kale soo ifbaxay waxaana ka hadlay afayeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in kiiskaasi iyo habkii loola tacaamulay xog far badan aad adigu ka bixinaysay kulug lahayd kulamo madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi iyo xubno kale oo sanatarada ah goobjoog aad ka ahayd maxaad inagala wadaagi kartaa arrimahaasi بسم الله الرحمن الرحيم ومهتنتين تيمك دلسن runtiina mawduucan waa mawduuc timely ah ama waqtigii ku haboona in laga hadlo ay joogto anigu horta muddo arrinkan waa arrin xasaasi ah waana ka leexleexanay si toos ah uga hadlo anigoo ilaashanaya my professional credibility because taliyihii sirdoonkan ahay mas'uuliyadda koobaad waxay tahay sirta qaranka xafiiskaas intaan joogo inaan ilaaliyo sirtaasna waxaa ka mid ah go'aamo waaweyn oo saameyn ummadda Soomaaliyeed ku leh ama ha qaldanaadaano ama ha saxsanaadaano muddadii 3 sano la soo dhaafay waa maalin kasta waa farta afka la gelinayay si aan arrinkan uga hadlo hadda bacdama uu u muuqdo mashruucan ama hadalkan musalsal ma dhamaata ah anigoo tixraacaya hadalkii maaldoweed adeer Cabdi Xaashi uu sheegay horta anigiisa u fahmay sida Cabdi Xaashi hadalka uu dhigay dadka u fasiranaya anigu uma fahmin inuu mas'uuliyadda bilaaw iyo dhamaad Sambalool uu saaray sida Cabdi Xaashi uu sheegay anigoona hadda mana ku beeninayo sida loo fasirtay ma si inta uu sheegay ma beeninayo waa runtii horta aniga iyo asaga iyo madaxweynaha wada hadalkaas inuu dhaxmaray waa run laakiin su'aashu waxay tahay horta meesha Cabdi Xaashi ugu la kulmay xagee ahayd yaasi joogay markuu la kulmay qalbi dhagax markaas ka hormaal dhiibay mise kadib ayaa la dhiibay asagoo oday Soomaaliyeed oo arrinka laga tala galiyay oo ii sheegeen maxaan ku dhahaa ku soo baxay ayuu ahaay muxuu ka qabtay haddii uu nin wadaniya ama xaldoon yahay markaas muxuu intervention u sameey waayay sida asagaba ay uga hoos bixi karto taladu ay horta qof kasta mas'uuliyadda oo Soomaaliyeed talada uga hoos bixi karta horta maqaldam waa ilaahay waxaan rabaa marka rekoorka arrinkan inaan sadgareeyo oo aan ifiyo shaqada nabad sugidda horta waxay tahay iyo doorka ninka madaxda ka ah marka ay timaado qadiyadahan oo kale muxuu yahay horta sida malaa'ikta ilaahay qaarna ay furaha jannada u hayso qaarna ay furaha cadaabta u hayso ama ay maamusho cadaabta ama ay jannada maamusho labadooduba shaqo kala fiican ahayaan laakiin dabcan shaqadii loo idmaday oo ilaahay u dirsaday haayaan shaqada nabad sugiddu horta shaqo dadka loo burcad loogu mariyo ma maali ilaahay keeno daday soo qabataa ama wax cad ku hayso ama tuun ku haysee shaqadii horta dad soo qabasho waa hadda koor nabad sugidda aan joogay hadda koor qalbi dhagax magaalada joogay sooma qaban wax kastana waqti iyo qadar Allah jirta anigu marka sideedaba soo qabashaan leeyahay haysmana waa leeyahay markay timaado foreign policy-ga dawlad kaleeto iyo dawladda Soomaaliya wax dhex maraya
horta aniga mas-uuliyaddaas mali xukuumadan u dhisan madaxweyney leedahay ilaa ma kala dowladooda fara badan oo la dhaqma aniga shakhsiyan mas-uuliyadda iskama filqaayo oo waxaan rabaa inaan qirto qaybtii aan ku lahay doorkaas dabcan shaqada iyo xafiiska iyo mas-uuliyaddaas ay keenaysay haddaba qof intaan qabto mana xiraayey ii sheeg mana dhiibaay waxaan rabaa marka inaan fahmo horta dadka Soomaaliyeed haddii uusan is-indhatirayn wuu fahmi karaa wuuna miisaami karaa sidii wax u dhaceen waxaan rabaa marka aniga shakhsiyan nin oo mas-uuliyaddiisa ka gilgilanaya maaha marka howlahan oo kale xasaasiga iyo xafiis xasaasiga aad ku dhex jirto go'aamo badan oo critical oo natiijadoodu qaldamaan iyo kuwa saxmaanba waad samaynaysaa anigu shakhsiyan waxaan rabaa in aan horta qalbi dhagax iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ONLF aan ugu cudur daarto oo raali gelin buuxda oo public aan ka bixiyo doorkii aan ku lahaa waxaan rabaa Soomaalina u sheego arrinkaas anigana igama bilaaban igumana dhamaan inuusan iga bilaabanin iguna dhamaanin waxa cadeyno ah qalbi dhagax waxa laga qabtay gaalkacyo si kastaba lagu sida loo qabtay iyo cid ka dambeysay annada waxa waaye ama waqti kale aan ka hadli doona faahfaahinteeda haddana ma rabna inaan ii sheegeen waaba arrimo sira maba fiicnaba laakiin maalin oo la kala classification lagu sameyn karo ayaa jirto laga hadli karo haddii aniga marka aan qalbi dhagax mashruuciisa uu kooban yahay qalbi dhagax gaalkacyo ayaa Cabdi Ilay iyo Ethiopian iyo ciidan Puntland iyo maamulka Galmudug ay kulligood ku baratamayeen inuu gacanta u galo Ethiopian lagu wareejiyo markaas horta gaalkacyo la joogo sanbaloosha waxaan ku takrifalay waa la dhihi karay ayada nafteedana hadda ay tahay yani doorkan ku lahay iyo taas nafteeduna calaamad su'aal ay ka taagantaa qalbi dhagax ani waxaan aaminsanahay waa soo badbaadiyay bad iyo alool nibir ku jira waa ka soo baxshay xamaran keenay xamar markii aan keenay horta kadib la diray gaalkacyo lagama dirin haddii gaalkacyo laga diri lahay Cabdi Ilay inuu dilo si raqiis in loo gato qadiyad wax oo hadda oo ka faa'iido lahay gaalkacyo in laga dhiibo nikliyado ii sheeg maxaan ku dhahaa qalbi dhagaxna oo wax oo ka faa'iido lahayn anigu hadda ma og waxa ku soo haray dadaa leh waa mu'aamaraad oo waxaas frame gareynaya wax mu'aamaraad la yiraahdo oo aniga aan sameeynayn wallahi billahi talaan si jir waxaan shil ayuu ahaa sida ugu fiican inaan u handal gareeyaan aaminsana oo ay horta koo ninkii habal la qabtay laakiin si raqiis inuu isku bixin xamara la keenay kadib xamara uu ka tagay anigu hadda aan lahayn hebel ka dambeeyay hebel ka dambeeyay hebel ka dambeeyay waxaan rabaa marka inaan Soomaalina mid iraado qalbi dhagaxna iyo ONLFna mid dhaho madaxweynaha iyo xukuumadana mid aan dhaho waxaan rabaa horta koow madaxweynaha iyo xukuumadda keyskan sida aan u handal gareynay overall mas'uuliyadiisa ka macaran kara waa mis handal gareynay si fiican waxaan oo daraamaa iyo buuq ah oo marin habaabisay ma mis handal macnaha mar habaabin maahan yani sida oo loo xakameeyay si xigmaysan ma ahayn anisa aamisana waxaasuna ama duruuftaha iyo waxaas keenay gadaalana ka faahfaahin doonaa waxaan jeclahay marka bacdama xukuumadda Soomaaliya ONLF iyo qalbi dhagax iyo waxoo dhanba ay yiraahdeen waa argagixiso horta waxaan rabaa xukuumaddii dib in loo fadhiisiyo talada aan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha siinayo waa oo ay Ethiopia oo shalayba ay terrorist ONLFna ugu qoray qalbi dhagaxna ugu qoray waa ka tiraan waa xisbi iyo dhaqdhaqaaq la aqoonsiyahay oo xalaal oo aan argagixis Ethiopia ka ahayn hadii Ethiopia shalay ay la dagaalamaysa ay maanta argagixis ka ahayn annaga buukiskeena argagixis ONLF kuma qornaan karto si mashruucan loo xaliyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanay go'aan geesinimo in ay qaataan maqaldam waa ilaahay ONLF inay golaha wasiirada fadhiisiyaan ka saaran liiska argagixisada ONLF xamar ay ku marti qaadaan qalbi dhagax xamar ay ku marti qaadaan si guud Soomaaliya ay ugu
samayn xirto ugu hoyato ugu raali geliso oo alafna ay fursad ay u hesho in caasimadda timaado baarlamaankii ka dagaalamay level garayntii iyo argixisada lagu soo rogana ay u mahad celiyaan taas horta madaxweynaha waxaan kula talinaa ii sheegeen waxaan kula talinaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaan mashruucan inay iska soo xiraan raalli ahawna waa wax la fahmi karo nin weyn qaladkiisa qartana dadku waa ka garaabi karaa waxaan rabaa qalbi dhagax iyo la filmidaan dhaho qalbi dhagax hadda kor xabsigan ugu tagay waxaan u sheegay dawladdii Soomaaliyeed tacbaanka ahayd dartiis inuu dumar rabto waxaan ka codsaday asaga uu badbaadi doonaa inuu ka faa'iidana dhici karta waxa uu hadda sharta loo maleynaaye horta inaysan dartiis dawladda Soomaaliyeed aysan u dumin oo farmaajo Soomaali haddii si kaleeto u ridayso ama ay talaab uga qaadayso kuushiya lagu qabsan karaa jiree because of qalbi dhagax inaan horta maalin ilaahay keeno aanan cusbada nabarka farmaajo lagu xoqoqin Soomaalida haddii lagu soo jeediyo apology iyo raali gelinta aniga shakhsi aan ku soo jeedin inaad nin hadda waxna deystan waxna disho waa tahay waa garaawis karta inuu uga garaabo guud ahaan oo aan laf iyo asagana waa rabaa haddii Soomaalida iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu kalsoonidaas intii go'aankaas qaataan raali gelin ka qaataan inuu qaato waa rabaa waxaan rabaa marka mashruucan marka Soomaalida midaan leeyahay Soomaalida waxay tahay waxaanu daraamaa iyo waxaanu negativity iyo waxaanu weerar waxa lagu toojar gareynaa madaxweynaha lagu toojar gareynaa ee wax ma aaminsani Soomaalidan qaylinayso crocodile tears waayo oo hintooda waa been wadaninimo inay ka tahay ma qabo Soomaali jacayl inay ka tahay ma qabo qalbi dhagax difaac inay ka tahay ma qabo qadiyad oo aan lafi u taagin inay ka tahay ma qabo madaxweynihii bacdama wixii la kala cadeey waayo ninkaana lagu dhiba oo lagu tuhunsayaa wadaninimo iyo malaha hadda ka hor game uu soo dheelaa lagu xumeeyna ma ogiye ma u maleynay Soomaalidu in ay waxaanu dhab ka tahay war Soomaaliya sideedaba ishaan waxa u yeelo waa Soomaali ee farmaajo uma yeelin farmaajana dawlad Soomaaliyeed ma difaaci karo qof Soomaaliyeed ma difaaci karo inta duruufteenu sidan ka tahay dabiiciyan dawladaha fashilmay oo wiiga ah anagoo kale taa qadiyadahooda iyo go'aamadooda masiiriga siyaasadeedna uma madax banaana tusaale waxa ka soo ah adduunka dagaal ka soo dhacay Germany oo kale hadda economic power ka Europe dagaalkii labaad adduunka 45 inta la qabsaday ayaa quwadaha Ruushka iyo Mareykanka iyo Yurubiyaanku qaybsadeen ciidan ma samaysan kartiin madaxdoodii maxkamadda la saaray dagaalkii magdhawa lagu xukumay waa la gumaystay Ruush iyo ninba meel uu ka degay taaka loo qaybsaday humiliation waa la qaataa ويعني وحال قاتا إهانة ولا قاتا ظروفها وكل الدولة مركي مرايان marka madaxweyne Soomaaliyeed oo heybad ilaalin kara annaga duruuftan ku jirna ma jiro ninka odaga wuxuu san karin horta in lagu dhibin taas waxaan rabaa Soomaalida inaan ka codsano historyga kale aan rabaa inaan sheego waxay tahay Jarmal waa ka soo dabaalatay maxay ugu soo dabaalatay dulqaad ay ugu soo dabaalatay in ayaduna si tartiiba ay dhaqaalaheedii iyo siyaasadeedii iyo madaxbannaanida u soo ceshato midnimadeedana ay soo ceshato maantana awood noqoto adduunka Yurub ka jirtana ay noqoto Japan nuclear lagu garaacay waa la qabsaday dalkeeda ciidana ma samaysan kartiin xamaasha bisa la yiri adduunka economic powers ku jirta dulqaad ay soo yeelatay Finland waxa jirta dagaalkii labaad ee adduunka waxay la dagaalaysay Ruushka diris la dabcan waan la isku garan karaa Finland oo 6 milyan 7 milyan ah iyo Ruushka 100 milyan ama Soviet markaas oo almost 300-400 million people ahay waa wajahday waa qaldantay last minute hadii ka waysay reer galbeedkii gacan ayadoo jeclayna Allah waxay la noqotay Hitler iyo Naziintii wax yar kadibna Hitler jawaab ayadii marka waxay noqotay they have to pay the price madaxweynihii dagaalka hogaaminaya wasiirkii gaashaandhigga wasiirkii arrimaha dibadda Italiya ciidanka waxa lagu qasbay oo geesiyaal qaran ahay waxa lagu qasbay in la maxkamadeeyo oo dagaalkii ay ku difaacayeen Finland lagu dambiyay war ahaanada Soomaaliya qof haybadeeda ilaali karta ma jirto dawladda haday jabtay madaxweynaha ayaan lagu dhibin mashruucan oo indhaha faraha ayaan loo gelin waxaan jeclahay kiiskan inuu soo xirmo shakhsiyan aniga waxaan wax aniga iga bilowda iguna dhamaada ma ahan waa wax dawladda Soomaaliyeed gibi ahaanteed u yaal horta
horta waxaan rabaa inaan arrinka aan saas u caddeeyo waxaan kaloo rabaa madaxweynaha mid aan xasuusiyo aniga hadda ka horta ilaahay nabad sugidda oo aniga ahaa waa tii mar layga qaaday maxaa layga qaaday waxaa layga qaaday xildhibaanaa xirti horta aniga xildhibaankaasi ma xirin kiiskay u muuqanaysaa taas ma muuqanayso meeshaan ku jirtaa meeshaan rabaa inaan caddeeyo meeshaanaan rabaa xildhibaanaa xirtaa aniga looga eedeeyey xildhibaankaas anigu ma xirin nin sarkaala oo meesha nabad sugidda haysta godkaa xiray laakiin anigaa eedda qaato waxaa yidhi anaa xiray waxaan diidayay qof shaqaalahayga ah oo aniga madaxooda ahay in gacanta inta lay diibto ii sheegeen maxaan ku dhahaa anigu ma xirin isagaa xiray si aan jagadeeda u badbaadsado madaxweynaha sideedaba ceebay ku tahay waxaan aniga mas-uul kama ahayn hebeloo ii shaqaynaya mas-uulka inuu naga naf jeclaysto iyo dadkiis uu ka naf jeclaysto dadka raba oo taageerada beentaana ay saas ay u sawiraan horta waa laga fiican yahay everything oo under his leadership ku dhaca saxi qaladba mas-uuliyaddiisa ma laga gaban karo sida anigaba taas aan u gaban oo aan shaqadeeda ku waayay waya qofkan shaqaalaha ah ee liisa ka shaqaynayay ee xildhibaanka xidhay manala wadaagi kartaa kuma ayuu ahaa ma hebel ma dhihi kara hadda weliba ninkaas anigana waa shaqada waa laga qaaday asagana janna laga dhigay bal kadib ebidkeyna ma dhihin waana la ogyahay ebidkeyna ma dhihin hebelaa xiri ninka la xirina waa ogyahay aniga inaan xirin kuwa wasiirada shaqada ii qaadeen waa ogaa inaan xirin ee curricular tiris ayuu ii sheegeen ayaa waxaanoo dhan laga ahaa waxaa la rabaa marka sideeda generaalku ahaa ma noo sheegi kartaa magaciisa mar kale aan ka hadla mar inaan disclose gareey ma rabo laakiin nin janan ku qaatay waa la ogyahay waa la baari karaa dadku waa la fahmi karaa janan ku qaatay anaan isku dhigay kiiskaas anoo dhihi kara hala xiro waa tuug ma yeelin faysifin anoo samaysan karo jagadeeda protect gare kara waxaa idhi ninka shaqadaas anaa amray anaa idhi of course maybe I mishandled laakiin waxaan diidayay in lay gacan dhaafo shaqaalahayga horta madaxweynaha dadkiisa in loo gacan dhaafo oo la yidhaahdo adiga ma ku jirtide hebel ii sheegeen maxaan ku dhaha isaga leexi sax maaha sida waraysigana ku jirtay oo bixiyo guddoomiyaha waxaa ka mid ahayd in maalintii ugu dambeysay maalintii ku horeysay ee qalbi dhagax xabsiga laga soo saarayay in gaariga lagu soo qaadayay adigoo aad ku jirtay arrimahaasi sidaasi ma u jiraan horta sideedaba aniga taliyaan ahaa minimum 3-4 kun oo qof aan ii shaqaynaysa sabab aniga aan maxbuus qof xabsi ku jira aan toos ula macaamil horta ma jirto xaasha ilaa cabdiqalbi waxaa maqla isagoo dhahaya baabuurka ninka saarnaysan baloosh inaha u malaynaa ma aha mana u tegin mana arkin aniga qalbi dhagax mana la sheekaysan baabuurna lama raacin waayahay dhanka kale waxaa jira kulan cabdi xaashi iyo xubno kaloo aqalka sare ay madaxweyne farmaajo la qaateen iyagoo xog doon ah arrintan qalbi dhagax ku saabsan markii u tageenna madaxweynaha adigu uu kula soo xiriiray telefoonkaa soo wacay deetana aad ku beertay kulankaasi madaxweyne farmaajo iyo cabdi xaashi madaxweynuhuna uu ku yidhi waxay aad ii sheegaysaa cabdi xaashi u sheeg kulankaasi maxaad uga hadasheen run waay markii hore ama sheegaba fiiri run waaye horta waxaan ka wada hadlayna waa sheegnay arrinkaas waxbana ku dari maha waxbana ka dhim maha sida cabdi xaashi u sheegay inaan madaxweynaha iyo aniga inta la weydiiyey waxaas aan sheegnay waa run been maaha ha laakiin dhanka kale waxaa jirta in qalbi dhagax qudhiisa oo fiisaha in laga caawiyo dowladda etoobiyana loo dhiibo uu raalli ka yahay si etoobiya uu la heshiiyo sidaasi ma u jirtaa ma aniga taas inuu qalbi dhagax isdhiibaay iyo inuu isdhiibaan wax kale laakiin conversationka aniga madaxweynaha iyo cabdi xaashi xilligaasna dhex maray sida cabdi xaashi u sheegay waa run yani conversationkaas waa dhex maray laakiin habka loo stage gareynayo qaldan habka loo stage gareynayo ayaa qaldan muuga conversationkaas waa run fadlan sharaxaad naga sii wada sheekaysigaas maadaama hadda ma madaxweynaha waaba sheegay aniga waxaan riyay arrinkaas waxna ku dari maha in madaxweynuhu u yeeray qalbi dhagax ma waa isdhiibaa ii sheeg maxaan ku dhahaa baasboorkan hadda ma xasuuso etoobiyaanka arrinkaas waa run yani in oo conversationkaas aniga iyo cabdi xaashi iyo madaxweyne aan yeelanay waa run odagaas ma ku beenna arrinkaas qorsho wuxuu ahaa in qalbi dhagax etoobiya lagu wareejiyo laga saacido sida uu ku tegi lahaa I think it's a matter is not hadalka oo sida loo sheegay inuu run u yahay iyo inuu been yahay horta waa wax kale yani aniga ma raba qastiga hadalka inaan sheegno soo ma laakiin conversationkaas waa yeelanay laakiin aniga hadda warkaasu yani qalbi dhagax ma isaga isdhiibay iyo qalbi dhagax horta qalbi dhagax isdhiibay ma jirin qalbi dhagax anaga dhiibno horta marka rekoorka sare loo dhigo qalbi dhagax isdhiibay ma jirin qalbi dhagax anaga dhiibnay soo ma
ما تلينا بتسوي ده سمبل وشديد ما تسبلش waa ku sheegay reer ani ku sheegay foreign policy ani dawladna ani xiriir la leh Soma ani horta waxa rabaa Soomaalidu in tira ama aniga ma dhiibin hebel a dhiibay orni arrinkaas qalab dhagax dhiibay anu qayban ka aha laakiin igumana bilaaban igumana dhamaan amarka hal soo qabto gaalkacyo yaa lahaa si toos ah ma raba in arrinkaas waa operational details waana sheegay inaan ka hadlo ma raba ani ma raba inaan ka hadlo taas iga wala soo qabto taas ma horta qarsoon waaldi ama qarsoonta waxa kale too dhan waa arkiis waa argaagtan iyo sheegan rafasho haddii Soomaalidu wadaniyada aad sheegtay inaysan runka ahayn oo ooyintii xaaska ay tahay kiiskan mudane maxaad inta xukuumadda qalqalkii culayskii pressure-ka loogu saarayay dal iyo dibad aad ula wadaagi weysay waqtigan waqti ka horeeyay ma aniga waxaan rabaa qalbi dhagax eedan waa laga galay waa run Sooma laakiin waxaan ma ilaahay keen xarun waa kuna qof ku dhimatay yaa qof weynaa maarat ma kuna Soomaaliya ku dhimatay badda qof weynaa maarat ninkan waxa waaye sidiisa farmaajo Soomaalidu malaha markii horeeto they thought in all the on my big small god ilaah yar uu yahay wax kasto shar oo ka xigsan karo ya inuu ka xigsan kareetin horta calaamad u tahay war madaxweyne sideedaba dawlad kasta madaxweynaheed wuxuu reflection u yahay awoodda ama dhaqaale ama military ama midnimo oo dalkiisa oo dalaanan territorial midaysnay oo political midaysnay oo security and stable ahayn oo ciidan shisheeye joogo how do you expect isheegeen madaxweynihiisu inuu sharaf yeesho oo waxaan difaaco maxaad inta xukuumadda qalqalkii culayskii pressure-ka loogu saarayay dal iyo dibad aad ula wadaagi weysay waqtigan waqti ka horeeyay sideedaba aniga moogtahay marka aniga systemka aan ku jiro systemka hadda 3 sano 2 sano ka badan ka maqana anigu ka hadlay waxaan ma aragtay maya horta hadda waxaan rabaa record-kan sidiisaba in la xiro madaxweynaha initiative-ka uu qaato ra'iisul uu qaato mashruucan lagu xiraayo anigana waxaan rabaa inaan bilaabo waxaan sheegaan waa recommendations iyo talo aan siinayo madaxweynaha iyo hadda anigu ku jirin waa lay qasbay waa lay yeelay eed aniga iska milixana I'm part of it waa qirana in leega afiyaan rabaan ku yiri cudurdaarka aad sheegtay waraysigan qaybtoodana ku jirtay ee qalbi dhagax iyo qoyskiisa ma si cad ayaad u leedahay kiiskii xarigii qalbi dhagax ee gaalkacyo dawladda ay ka soo qabtay qaybtii aan ku lahaa ayaan si toos ah idinkaga raali gelinayaa saas miyaad leedahay of course wax kasto processkaas oo ama xariga ama dhiibista ama dhibaato ka soo gaartaan ka raali gelin xukuumaddan oo ugu baaqay in ka raali geliyaan mashruucan iska xiraan adiga kala maanta oo dhan waa lagu dhibaa ma ka shalaynaysaa xarigii qalbi dhagax sideedaba marka xafiiskaas aan joogo wax shaqada aanay qabanaa waxaan ka shalaynaa ma jirto ani shaqo oo aan danteyda aan ku qabsanay ma ahayn wixii markaas ila ahaday dadkaan xiray anigu furo janna ma ahayn waa ku sheegay aniga sideedaba of course wixii ficilkaaga oo xumaanaho bini aadan ka soo gaaro dhibaato ka soo gaarto waxa la yiraahdaa walaalka candhuuftaadu gaarto gacantaada ha gaarto aad baan kaga mahadcelinayaa aniga waxaan aaminsanahay shaqadeyda si honesty ah oo niyad wanaaga oo aanan ahayn khiyaano oo ku danaysa ahayn u fulan aniga horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan fahamsiiyo farmaajo ama qof kastoo madax ay dooranayaan wuxuu yahay iyo sidoo yahay kuma doortaan wuxuu ku dooranay sidoo u muuqdo farmaajo horta sidii dadka Soomaaliyeed ninkay u maleeyaan horta ma ahan dadka Soomaaliyeed anoon hadal badan sameeynin ninkay u maleeyaan ma ahan nin caana madaadshaah u muuqdaa nin wuxuu u muuqdaa maskiin horta ninkaas waa nin canaan maqaata which means isheeg dabcan qof kastoo noolna negative traits waa leeyahay positive traits waa leeyahay qayb xun waa ku jirtaa qayb san waa ku jirtaa laakiin ani waxaan rabaa anoona hadda farmaajo waa xun yahay iyo waasiyaan lahayn ninkii u maleeyaan ma ahan intaasaan rabaa inaan ku soo koobo watay daawadayaal inta ayaan kusoo gabagabaynayaa waraysigii gaarka ahaa oo aynu la yeelanay Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe taliyihii hore nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay warbixinada la xiriira kiiskii qalbi dhagax ugu dambeyntii uu ku baaqay in sidiisaba la soo xiro sidaasina looga gudbo aad baan uga mahadcelinaynaa in waraysigan uu naga aqbalo daawadayaal idin aad baad ugu mahadsantihiin inaad nala socoteen sidaa iyo nabadgelyo